madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada Soomaaliland ku qaabilay arday xafiday qur-aanka kariimka oo ka qalinjabisay macadka Aflax. Kulankaasi martiqaadka rasmiga ah ayaa waxaa kala soo qaybgalay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska Soomaaliland mudane Maxamuud Xasan Saajin, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta wuqafda Soomaaliland mudane Aadan Cabdilaahi Cabdalle, maamulka macadka iyo ardayda macadka Aflax ka barata qur-aanka kariimka, waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo lagu bogaadinayo ardayda xafiday qur-aanka kariimka, isla markaasina la amaanayo waalidkii iyo barayaashii ubadka yaryar ku soo taacay. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska Soomaaliland Maxamuud Xasan Saacad Saajin iyo agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo wuqafda Soomaaliland mudane Aadan Cabdilaahi oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa lagu farxa ku tilmaamay ardayda da'yarta ee xafiday qur-aanka kariimka, waxaanay hoosta ka xariiqeen in mustaqbalka ubadkani uu ku xidhan yahay hadda sida loogu abaabiyo qowlka eebe iyo diinta suuban ee Islaamka. Allahi wabarakaatu madaxweynaha iyo martida kale sharafta leba, horta waa munaasabad aad u weyn. Waxa weyn camal khayr fiican baad qabateen dadka aada ururiseen, ila maalintii moogta dhulku awliitay aada ururiseen, ee aada moogtahay dabadeedna moogtahay midhihii ay soo baxay wax badan buu anfaco, in kale iyaguna ururiyeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, ilaahayna ha nagu anfaco. Carruurta yaryar intaa waxa aad ii cajabiyey, ilmaha yar 12 jirka ah ee qur-aanka xafidsan oo wax moogtahay, aad iyo aad moogtahay qofka bini-aadamka damiirkiisa wax weyn gelinaysa. Marka arrimaha noocaasaad qabateen ee aada weliba markaad iminka hadlaysaa tiri dadka agoonta iyo dadka derbijiifkaad ururiseen ee aada u dhisteen mustaqbal iyo aayadaguud ahaan maxaan ku dhahdaayey ardayda jamhuuriyadda Soomaaliland, annaga runtii wasaarad ahaan farxad bay noo tahay maadaama aanu u igmannahay ama mandeetka wasaaradda iyadu uu yahay guud ahaan arrimaha diinta iyo faafinta iyo fidinta diinteena suuban. Mudane madaxweyne, markaskan Aflax wuxuu ka mid yahay maraakiista dalka ka jira ee qur-aanka lagu xifdiyo. Waxaa la aasaasay sida ii sheegeen madaxda machadka ama iskuulka 1998 ilaa haddeer maalin maalin ka dambeysa runtii kor buu u kacay. Ardayda dhigata waxaa gaaraysa ilaa 3,000 iyo something bay gaaraysaa. Ka wasaarad ahaan runtii sida la socoto markii talada dalka qabatay waxaanu sameynay in aanu diiwaan gelino madrasadaha, in maxaan ku raadayay aanu u sameyno system, in aanu u sameyno maxaan ku raadayay. Marka waa markaskii ugu horreeyay runtii hawshaas qaatay. Maamulaha guud ee macadka Aflax Sheekh Maxamed Macalin Ibraahin ayaa isaguna madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uga mahadceliyey sida uu sharfay ardayda yar ee qur-aanka kariimka xafiday, isagoo eebana uga baryay guul mustaqbalka. waxaana isagoo arrintaasi ka hadlaya uu yidhi: ilaahay mahadiisa kadib waxaan mudana madaxweyne aad baan kaaga mahadnaqaynaa soo dhaweynta iyo ikraamka iyo tacdiiminta qur-aanka kariimka iyo ehelkiisa aad tacdiimisay. waana kuu ducaynaynaa ilaahay, waxaan ku weydiinaynaa miisaanka xasanaadka inuu kuu saaro, aakhiriya adduunbana wax ku dhiba inaadan arkin. ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa saa'ad u weynaysay inuu kuu weynayo ayaan madaxweyne kuugu ducaynaynaa. runtii waadna ikraamtay, waxaad nagu ikraamtayna waa kitaabka qur-aanka ilaahayna subxaanahu watacaala ayuu nagu sharfay. mudana madaxweyne, mu'asasada Aflax sidaa uu agaasimuhu sheegay way labaatan jirsatay. runtii wax badan oo midho ah ayay dalka iyo dadkaba u soo saartay. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi oo isaguna kulankaas martiqaadka ah ka hadlay ayaa u duceeyey ummadkan yaryar ee xafiday qowlka eebe, isagoo macalimiinta waalidiinta ardaydaasi ku soo tabacayna bogaadiyey. waxaana uu yidhi: waxaan u ducaynaynaa oynu ilaahay uga baryeelanaa waddada wacan ay qaateen carruurta yar ee qur-aanka qaybtay, waddo wanaagsan bay qaadeen, in ilaahay ku guuleeyo oo ay waddadan hayaan ifi aakhiraba oona ka leexan. waxaan ku ambalayna daayarta aada yar yaree ilaahay siiya awoodda ay qur-aanka ku qaybeen ragee dumarba. waxaan kaloo inu ducaynaynaa macalinka iyo macalimiinta iyo shaqaalaha hawshaasu xil saaray ee gaari midhaha inay soo saaraanna aada iyo aad baynu u hambalayaynaa u ducaynaynaa. ilaahay karsiiyey ummad ahaan nabadda
iyana quraanka saw barano iyada ganashayna seena waa uma hadnaqayna inta kadib muxtar jazaaka allah khayr suuras al-isra baad nagu akhriday ayadihi dadka mas'uuliyiinta lagu akhriyay waad ruu akhriday waxaad ina xusuusay qofka mas'uuliyadda inuu qof walba mas'uuliyadda quraha halkan ay suran tahay oo akhra wixii uu sameeyay oran doora akhri oo isagoo qura ay u gaar noqon doonto oo qofka mas'uuliyaddu hayo inuu iska ilaaliyo aadna akhriyay waxaad ino akhriyay aadaha dadka wadada toosan in la maro u sheegay iyo gifkaad gashay inaad kaligaa wan qaadiso marka jazaa kala khayr meel waa sawad waa qaadanina علي عبدي كان مع القمع على تلفزيون كبدعس هرقيسه.